بسم الله الرحمن الرحيم مانتا واه مالنت لهذا تاريخ دون أي كوب بيجان تهاي كوي تبان كبشة جانوري سنة كلابكون لبي لباتن شركة دعاية حرونتا أخل كدولة دهوس حمر إسلامر كان يسوي مادين هو جان كسراء إمام الكوبل كبنادر إقدومياش دجموين كإسراكيشة إذا ماذا بوليس كقيبه هذا كلا جدي سنة خيبت جود الكوبل كبنادر يا وحى لو هذا لي مرحلة ذها dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo iyadoona ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo warbixin ka siiyay ee dhamaan saraakiisha qaybahooda kala gidisan ee gudoomiyasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gabagabowey taasoo lagu asteeyay bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho isla markaana muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gabagabeeyo sida daraadeed shirkan waxaa la isla soo qaaday mar hadii dhamaan siyaasiyiinta qaybahooda kala gidisan oo ay ka mid yihiin midowga musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran iyo dhamaan qaybaha kala gidisan ee bulshada ba ay sidoo kale taageereen habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyayna uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyadkii shirkii madasha qaran in magaalada Muqdisho aysan u sii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhamaan bulshada qaybahooda kala gidisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu dhibaatooyinka hor kale la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gidisan u soo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo bulshada qaybahooda kala gidisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culayse kale oo hor leh mar hadii wadanku uu aaday doorasho cid walba oo doorashadaasi daneeyneysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ana waxaan fareynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo ee foodo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir sida daraadeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ah ciidamada qaybahooda kala gidisan waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimadda la adkeeyo sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho in si nabad ah guryahooda ay ku nagaadaan isla markaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo isla markaana aan u direyno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan inuu u turaan in badqabka magaaladan caasimadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dawladda hoose ee xamarba ugu shaqeynayso magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay leedahay cadawiyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah u soo gashta tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqleyna hadda in gobolada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin mar haddii shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday laguna heshiiyay qodobadii ay isku horfadhiyeen dhamaan qaybaha kala gidisan haddii ahaan lahay siyaasiyiinta iyagu mucaaradsan dowladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qaybahooda kala gidisanba in xilligan aysan ku habooneen in wax banaanbaxya ah ka dhacdo magaalada Muqdisho culays intaa ka badanna magaalada Muqdisho aysan xamili karin sidaa daraadeed waxaanu fareynaa bulshada in wax banaanbax ah aysan ka jirin magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadirna uusan aqbali doonin banaanbaxyo aan si sharci ah loo haysanin in magaaladan uu ka dhaco bulshadana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadan magaalada Muqdisho.